السلام عليكم. ودكتور موليد كودر او دمانتين بيد السلامة يا الكي بانا انو غسي ودي دوانا ان شاء الله تعالى عشرة دي ماركتين هرو انو قو ودي ايا كساب سنا حانونا دا نفسي اما بردي مركا ولو ان بريهان كيرا مشغولي وحالا هل كان مارتي عاو ايدي كو هيا قيبان ما المهد بسي يجيلي دونا كاميدا حانونا دا اللي اسكوري راه دو ماركتين بيرسوناليتي دي سودا ريسكا اللي اسكوري راه اما فروشكا راستروس فليشنست مركا سومالي وخل خل طبيعة ذا صار صار معنين كرا دو مركا دي لبادا لو قدودا حقوق برتيبا سو اي مارك تي دي ان معنى هو دا راستروس فهدي تهي اي هدي ديسوردر تهي لبادا بوا خل خل ومن اغنين وحان مارك تي عادي ودي كتيويا دا بيعاد دي قفكا او انتي لو يقانا هنتي وناك سني دهي اوكي مركا taasina maanta ka leena marka personality disorder risk marka waa qaar fara badan saddex baan loo kala qaybiyo cluster cluster A cluster B and cluster C marka aan tu waxaan gelinaa kuwa kamida cluster A ga oo ay ugu sii horeeyso paranoid personality disorder tala ilaahad marka maxay tahay aan soo soo galnaa paranoid personality disorder risk disorder kum huye waxa weeyaan mid ku caana qofku inuu maaragtay dadka aamin waayo inu qof ka aamni baxo umada ay taas ku caantay ko inu yahay qof shaki badan wax kasta oo ka shakiya qofka shaki baa sakana ku jira wixii kasta ee la sameeyana hadiiba wax la sameeyana wuxuu qofkaas uu arkayaa in maaragtay la maaragtay la kaartaynayo ama isaga loo dhigayo maaragtay in ma si sagdiba to loogu geysto waxa loo sameeyaa hadii wax wanaagsan tahay saasu markaa uu arkayaa maro taas waa taas sidee haddaba maaragtay ku timaada ama qofku suuq qaadi kara tii qof siyaabada lagu qaadi kara ama qofku ugu soo bixi kartaa laakiin waxa loo badiyaa qofka ay ehel ahaantiisa ay soo raacdo ama qof ehelkiisa ka mid ahay uu qabay maaragtay waxyaabaha delusional disorder riska ama ay ka mid tahay maaragtay persecutory type kan loo yaqaan oo ah qofka oo ka shakiya in cididaba ku daba jirto persecutive ay doon isa inay qaarajiso ama maaragtay adigu shaki noocaas ku jira ama dadka ehelkiisa marad leeyihiin disorders la xidhiidha okay calaamadihiisa maxaa kamid sidaan xagga hore u sharaxay sabab paranoid personality disorders ku sheegay calaamadaheedana waxaa kamida in it high stress my distrust and suspicious way of inuu qonaya inuu qofku shaki iyo inuu noqdo qof ka aamin baxa umadda kale inu yahay qof maaratay wax kasta aan doonin cid u sheego secretive ama maaratay qofka oo isagu wixii isaga gaar isaga dhigayo maaratay wax walba oo waa qof aan cid kale wax la wadaag loo cid wax la wadaagin waa qof jecel maaratay inuu gaarkii noolaado oo maaratay isolated ama gaar u shaqeeyo waxa weeyaan qof maaratay dabeecadiisu tahay mid maaratay code ah waxa weeyaan sidoo kale waxaan oran karnaa increased alertness way qofku oo sidoo kale waxa weeyaan fuchignan tisabada ay noqonaysaa marka taas qof fuchignan badan waxa uu badalaa ka shakiye ay noqonaysaa hadayn maratay inaan sidii hadaba maaragtay tan waxyaabaha ay tahay in laga saaro si aan loogu khaldin xanuunada kale nafsiga ah ama kuwa kale ee kamidka ah personality disorder risk maxay tahay in lagu sameeyo differential diagnosis differential diagnosis ka lagu sameeyaa waxa weey ko in laga saaro lambar 1 waa other mental disorder risk in laga saaro kuwa kale ee ka mid ah delusion disorder ka sida persecutory type ka qaybtaas kamida schizophrenia hanuunka waalida loo yaqaan in iyadana maaragtay laga saaro calaamadaha ay leedahay isaga mid ka noqon karaan sidii qofku hadduu kan hayo kana waa hayn kara waa laga wada calaamadaha kale waa yeelan kara qofkaas isagoo qofku qaba waali schizophrenia qaso maradu xanuunada nafsiga waa waali tiraahda laakiin way kala duwan tahay marka loo yimaado psychiatric maaragtay qaybtan aan ku jirno ee aan ka sheekeynayna xanuunada dhimirka bipolar disorder ka in marti iyadana laga saaray weeyadu marka schizophrenia bipolar disorder depressive disorder intaas buu soo shka soo sheekeyay hadii aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa youtube ka dr maulid kudar aan 10 kana soo dhigi doonaa insha Allah taala talabaad waxa weeyaan qaybta labaad waxa weeye personality change back of character in marti ay keeni karto medical xaalad dawo oo u qaatay personality change ku keeni kartana waa in meesha laga saaro qofka hadduu dabeecadiisu isbedesho
ولو جاء ده برضو نوقف كنا قاعد سبستين أو يسباي ده مارت يعني إنه ديفرنشيا ديكنوس لو سمي يو أو أ إنه قفكو مارت هي دراغو دراغو يو مارت حيا بكرة واستعماله مركا وحكرا لقى صارت أفراد حلقى صارت كده ديفرنشيا ديكنوس لو سمينا وحويا أدر بيرسوناليتي ديسورد ريسكا وأكو عين سيجري دونا كسي فلانقين دونا أكدم بيا ما تيم كلاستر A بين كوتشينا يو أو واحد كده بيسا كلاستر B يا كلاستر C بو قيبك كم إذا يجينا كوسي كيرة مركا وينو وين من ضنا كوا كلا لكن عاو حين كشي كيني نكلية وبيرسوناليتي ديسورد كا لكن أنا كوا بنا كوا بنا نام بارانويد تلو يقانا بارانويد بيرسوناليتي ديسورد مركا محتوى سيلو دوية دوية إنت بارانويد بيرسوناليتي ديسورد PDD وحويان سيكوثيرابي qofkaas wuxuu u baahan yahay therapy ayuu u baahan yahay sidoo kale maareeyay ama maareeyay cognitive behavior therapy wax loo yaqaan oo qofka psychologistiga ah oo la tacaalayo sidoo kale maareeyay sidoo kale waxa jirta in la siin karo mood stabilizers ee weyn kala qana ama antidepressants ka laakiin taas waxa maareeyay waxa way qabtaan kuwa danba ayuu ka sheekeyn doonaa cluster B ga kuwaas ayay maareeyay dawooyinkaasi wax ka tara marka caawa waxaan duuni ma tahay kaasoo ku joojinaya wixii dambana wad la socodonta insha Allah ta'ala way kaga hadli doona qaybaha ku sii xiga personality disorders ka kala la socod wanaagsan wa salaam alaykum siina gud bi hadad youtube ka ku aragto dr mawlid ku dar waankayga iyo hadad facebook ga waan soo dhigayaa ku aragtaba dadka kale soomaalida kale soo gudbi si uga faa'iideystaan salaam alaykum